صح هناك سن صحي هل سيعولنتي ملك استهد بنيدك الجوكتان لما انتي محرجين عين انا وتخبتان انت هكذب اصحاب الشحذان وشحذي الشالي قلب عن صالي واللحظة كوحوت كومنت مركة وانا سلا ارك دونا وتنكلي الشحذة محاربة انان كو فهمتو اني وحو البورت نسيبيهين sometimes marka wax qasaaran oo kale dadaa dhaho loos waay marka looska naftirkeeda inay nasiib tahay kooxaha waaweynka oo dhowr hadda kor waxaa dhihi jiray dhowr kooxaha 21 doorsaaran ama 25 doorsaaran ayaa laga badiyaa marka waxaa rabaa run iyo beenba inaan ku kala ogaan halkan aad ku qanacdaan ee waxaana ay yihiin mar walba wax nasiib ah oo laga badsho badanaana markasta ayaan taafkii waxaan ku celshaa kooxii 21 doorsaaran ama kooxda 25 doorsaaran aaba badisa sometimes kooxii weyna waa laga badiyaa marka taasaa rabaa inaan kugu tuso oo keliya adigana aad ila fahanto shalay 6 kooxeed waxaa ugu horreeyay England Premier League Arsenal iyo Everton Arsenal iyo Everton sidaan kugu sheegay shalay ayay u dhacday Arsenal sanadkan way kacsan tahay waana home wayna badinaysaa sidaan kugu sheegay waxaan u jeeda 4-0 ku garaacday Everton kooxda labaad waxay ahayd Liverpool iyo Wolverhampton oo kugu sheegay inaad laba option qaadan karto inaad ahayd Liverpool oo hadda soo hagaagayso shalay kugu sheegay YouTube-ka waa kasoo daawan kartaa waa video ugu dambeeyay shalay galab aan soo geliyay Liverpool waxaa ku dhaway badinaysaa balse waxaa suurta mid kale waa qaadan kartaa ku dhaan laba gool ka imaanaysa waa dhigi kartaa oo ayartan gool la'aan ma ugu kala tagayo laakiin Liverpool inay badinaysaa qaadanay waxaana saareen $1.25 sidaa ujeedaan waa odds aad u fiican u ahaa sidaas ayaan Liverpool ku badisay tan kale waxay ahayd Burnley iyo Fleetwood ku waxaan qoran tahay Burnley iyo Fleetwood Town sidaa ujeedaan waan kugu sheegay England FA Cup-ka in laga ciyaaraya ay tahay in sidoo kale aan kugu sheegay Burnley inay badi doonto ay kooxdan ka run tahay waxooga ka yara tabar fiican tahay sidaas awgeedna ay ku badiso waxaa kusii xigay Manchester United iyo West Ham United oo aan kugu sheegay shalay in Manchester United in West Ham celi karin ay waqti xaadirkaana sanadkan kooxaha loo saadaalinayo horyaalka Premier League ayba ka wanaagsanta sida Arsenal iyo Manchester City ay sanadkan ka wanaagsan tahay United ayaaba wanaagsan markii la dhaho kooxaha aan kugu sheegay United inay badi karto 2 gool ilaa 3 gool ay ku badi karto sidaa ujeedina 3-1 ay ku badiso tan afraad Toulouse kooxda ku qoran tahay ayaad aan kugu sheegay inay sidoo kaleeto ay ka fiican tahay kambiga horeysta 5 ku dhufatay 45 daqiiqo hore waxaa lagu kala maray 5-0 lagu kala maray kaamida loo kala soo laabtana 6-1 ayay hees ugu badisay kulanka ugu dambeeyay oo la yaabka leh wuxuu ahaa tan waa marka meesha la iska rabo maxaa u jeedaan waana YouTube-kan waa kasoo daawo kartaa oo Olympiac de Marseille iyo Anais koodan qoran tahay haddaa xusuusato waana fiiri kartaa YouTube kasoo daawo Olympiac de Marseille oo hadda koox weyn ah oo France League 1 ka ciyaarta kaalma ugu horeeya ku jirto waxaan ka yaa waxay ahayd waxaa saarnayd kooxa sida u jeedaan 17 bisa saarnayd kooxda anees meeqa saarnayd soo fiiri $21 saaran haddee badiso double janskeedan $6.20 saarnayd waxaan u jeedaa iidaa laga badiyo marka koox $21 saaran oo koox weyn koox yar oo inay ka badiso niidaad kusoo dhacayso waa ma laakiin markasta waxaan rabaa inaad ku ogaataan keliya waxaan inay nasiib yihiin oo nasiibka wax kasta ka weyn yahay oo markastoona ku dhoosha xadmarkay kusoo gaarta daawo inaad daawato wax kaa saadaysaa inaad wax ka bedel ku samato hadda mataanaka way kala badinaysaa daa iska qaadato walaakiin niidaada sometimes ma kusoo dhacayso koox weyn oo $21 saaran ayaa laga badinaa adiba niidaada ma kusoo dhacayso oo double janskeedan $6.20 saaranta macquul maaha marka waxaan rabaa inaad markasta ogaataan calafka inuu nasiibka ka weyn yahay marka saaxiibyaal sidaas ogaada anaga waa dadaalnaa laakiin nasiibkii aan waxaan ka weyn ogaaday waa maasintii saaxiibyaal.